قف كسته او كسوغان مغالدة عيري غابو اي حارون تا قبل كساناق وحا او كخاس بيه هاي حسك سيديد يو توبان كمي او اه مالين تقران اي سومالي لان عيد كسته او اسكو دايدين اي خلخال جلسان وحا او ديارة عيدان كقلب كسيدي اي كموريادة سومالي لان وامرادة كمدن بيستا اي اي سو سارين مدح دا قبل كساناق غر ودين كا او اي كومي تلا حكومة دا سومالي لان غضبا يا كسو بحي كل ما استبتشوغو وسعودي قدد النبت قليا ذا إقوبل كالسناق يصيدو أوكالي هالدور كمقالة عيري قابو واربحين تينا نوحي نكسو كوبينا حي صدي اللوغو طلاق غلا ينسيديد يو توان كمي لغو عرقالة ايو إي مقالة عيري قابو أو سورتقلويدي مقالة عيري قابو إي حارون تا قوبل كالسناق أيا وحا أيو دبال دقيسا لبا إيو سدنقورة دا كسو وريك تي مركي أي سومالي لان حرية دي ذا كلاسو نقطي ودن كسوماليا iyadoo ay shacab ku si daahfuran ugu dabaaldegi doonaan gobol loo asteeyay kuwaasi oo ay diyaarinayaan mas'uuliyiinta gobolkaasi majaraha u haya oo ah kuwa ay shacabku kalsooni buuxda ku qabaan bara saabka dhalinyarada ah ee isla gobolkaasi ka soo jeeda ee iminka majaraha haya ayaa waxa uu ku guuleystay isfahan darro halkaasi in muddo ka taagnayd iyo kala qoqobnaantii dadka gobolka Sanaag degan inuu soo gabagabeeyo sida oo kalena maayirka magaalada ceeri gaabo majaraha u haya ismaaciil haaji nuur ayaa isaguna waxa uu guulo wax ku ool ka gaadhay horumarinta magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo isku soo dhaweynta dadka deegaamadaasi waxa isaguna qayb libaax ka qaadanaya nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka Sanaag taliye Saleeban Ducaale Ubaxle oo ah taliyaha booliska ee magaalada ceeri gaabo kadib qaralaase kooban oo ka dhacay xaafad ka mid ah magaalada ceeri gaabo kuna taala suuqa ugu hooseeya ayaa gudida nabadgelyada iyo sidoo oo kale waxgaradka gobolka Sanaag ay ka yeesheen kulamo wada jira waxana lagu go'aamiyay lambar 1 in qof waliba uu ku khasban yahay xuska 18ka May guud ahaanba gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada ceeri gaabo iyo sidoo kale in nabadgelyada iyo xasiloonida ka hana qaaday gobolkani ee ay mas'uuliyiintani horseedka u yihiin si wada jir loo ilaaliyo gobolka awoowayaasha oo taariikh soo jireena ku leh geyiga Soomaalida iyo Soomaaliland ba ayaana waqtigan xaadirka ah isfahan iyo nabadgelyo ku naloonaya waxana ay shacabku si wada jir isugu diyaarinayaan xuska 18ka May oo ay mas'uuliyiintuna ku hawlan yihiin fagaareyaashi ay dareenkooda ku soo bandhigi lahaayeen ee ku dabaaldegi lahaayeen bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa ah nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka kan waxana uu awood u yeeshay intii uu jagadaasi hayay inuu guulo wax ku ool ka gaaro oo dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada ceeri gaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag guurti Ismaaciil Haaji Nuur oo ah maayirka magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa isaguna ah shakhsi uu dhun daloola hawayaha siyaasadeed iyo nabadgelyo ee ku deeyran gobolka Sanaag waayeelka iyo haldoorka taladu ka goodo ayay labadan mas'uulba leeyihiin xiriir wanaagsan kaasi oo suurtageliyay in magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag la isla qaato inay nabadgelyo ku naaloto waxana koob ka ahaa qodobadii la isla afgartay xuska 18ka May inta la gaarayo inaan wax dabaaldegi jirin maalinta la gaaro 2-3 guurada ka soo wareegtay xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland qof kasta oo jooga ceeri gaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag inuu ku khasban yahay xuskeed iyo dabaaldegeeda iyo in nabadgelyada si wada jira loo ilaashado iyada oo aan dabaaldeg ah iyo weynaynta 2-3 guurada ka soo wareegtay xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland cid gaara loola jeedin haliyeeyada hoggaanka u haya gobolka Sanaag oo uu koob ka yahay bara saabka Axmed Cabdi Muuse waxay u horseedeen inay ku naaloto nabadgelyo waarta iyo xuska 18ka May oo si weyn la isugu diyaarinayo magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.